dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa hadda xoogga saaraya tacabka qaybihiisa kala duwan, waxaana degmada laga hirgeliyay xarumo lagu barto cilmiga beeraha si looga faa'iidaysto kheyraadka dhex eegaaga dhulkeena ee uu nagu manaystay Eebbaheen. Waxaana socda qorsho aad looga taxadaray oo lagu soo saarayo fahansanayaal dhinaca beeraha si loo helo khibradlayaal dhinaca beeraha ah oo laga helo Luuq. Soo gaabaya muhiimadda halkaan isugu yimid waxaa waaye wacyigelin, wacyigelin oo lagu wacyigelinayo bulshada Luuq waxbarashada halkan ka socoto oo beeraha ku saabsan, cilmiga beeraha. Yacnii suntii oo dhulka lagu shubayo marka hore mayorkii meelahaas inta laga keena nafaqo beeraha hadda marka la waraabinayo lagu wada shubo sunta lagu buufinayo dhammaan hadda waxay adeegsadeen eydii oo local ah oo waddankii suntii waa la adeegsaday, nafaqadana waa la adeegsaday. Waxaa laga yaabaa hadda inay ka fiican tahay dalagyadii hore ay ka fiican yihiin. Marka haddaan cilmiga beeraha la baranin, cilmiga beeraha haddaan la baranin madacays in wax soo saar badan la helo oo wax fiican ay soo baxaan. Mid ka mid ah gabdhaha ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegtay in ay ogaadeen iyada iyo saaxiibadeed in deegaanka lagu beeri karo khudaarta qaybaheeda kala duwan oo markii hore dadka deegaanka aynan ka warqabin. Beertan markii annaga dhulkan aynu imaadeyna waxay ahayd bisha 9-aad taariikhwan ee meeshaan waxay ahayd dhul oo cusbeel oo aanan waxba aysan ka bixin. Waxaana naloo sheegay inaysan waxba ka bixin inta aan ka ahayn galey iyo digir waxaan ahayn. Annaga alxamdulillah waxaan ku tijaabinay khudaarta, alxamdulillah khudaartii waa ay baxday. Annagoo waa adeegsanayna waxyaala dalkeena laga helo sida digada iyo kombosti iyo maxaa la yiraahdaa waxyaala aanan wax weyn ahayn oo laga helo dalkeena. Degmada Luuq ayaa ka mid ah degmooyinka dalkeena ee dadkeeda ay gadaal ka soo fahmayaan faa'iidada tacabka. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Jowaar.